iyadoo lagu guda jiro 12kii ugu dambeeyay bisha barakeysan Ramadaanka ayaa waxaa saxmad aad u weyn laga dareemayaa suuqa magaalada Boosaaso, kaasoo ay soo buuxdhaafiyeen qalabka carruurta ay ku ciyaaraan iyo dhar aad u fara badan oo noocyahooda kala duwan. Mar aanta mikrofoonka la dhex maray ayaan waxaan ku wareystay dad aad u fara badan isugu jira ganacsato iyo macaamiil. Ayuu waan ka wareystay dareenkooda iyo sida uu yahay iyo habka uu u socdo suuqa mashquulkiisa. cidka saxb aad baan ugu diyaar garownay, boqolkiiba boqol baan dadka soo dhaweynayna. Waa aragtaana dawladdu waa jaam, dadku waxa weeye waxbay iibsanayaan, waa adeegsanayaan, annaguna gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Ciidka barakeysan bay u diyaar garoobayaan, suuqna waa sida kuwa kan yaryar oo gabdho yaryar oo iswato oo waxa weeye xijaabadooda ay ku qoran yihiin waliba ra-iisul wasaaraha dalka Khayre. Sidoo kale waxaa jira camburo xaggaa dambe kaa jira oo gabdho yaryar oo waxa weeye noocyadan la yihahdo hooye aabi baa jiro dhar badan oo soo baxaya. Sanadkii hore waxaan haystay dhar ay ku qoran yihiin farmaajo iyo Khayre. Sanadka waxaa loo bedelay hooye iyo aabay dheer ku qoran yihiin baa soo baxay. Wallaahi horta markaad eegtid difference ciidkan hore iyo ciidkan waxba u dhexeeyo oo haddana waqtiga aan ku jirro oo kale ciidka hore dejaanis dhammaanaanan dhammaanaan warrami karayn xoogaa waxaan isleenahay hadda lafteeda bal 5 maalmood ugu dambeeya miyay dadku soo noqon doonaan weli rajaan iska qabnaa, laakiin tii kale maaha, laakiin markasta ilaahay baan khayr ka rajaynayaa. Hadii ilaahay waxaanu ka milay dadka shacabka oo iidaha gobollada kasoo doonay oo raba inay ka rartaan oo ka gataan suuqaasi aad iyo aad uu mashquul buu ahaa geesigaa ku badnaa samarahaantaas. Waxaan ku faraxsanahay dadka rabadaanka u dhammaaday oo gebagebada ah oo farxad muujinaya, suuqana ka gadanaya, caruurtoodana ee u adeegaya. Bal hadda ciid uu yimid ciyaalka weeyaan, alxamdulillah waa ku ceeshnaa, waa ku fiicanahay. Boogano kale iyagu sida ay kalaaliyeen waa fiicanahay, maasha allah. Waa kolley business waa sii jirnaa, haawanaya iyagoo dumar iyagoo ciyaala nooc walba ka haya, dumarkina kuwa iyagoo xidhub leh. Ma tadin maadaama dad booqateen ganacsiga aad baan u faraxsanahay maadaama bishii rabadaan tahay boqolkiiba boqol aad baan u faraxsanahay. Saa darteed kabayoga imowda nooc walba nayna dadka dhexe waaweynka ayna walbo ka haynaa. Saa darteed aad baan u faraxsanahay boqolkiiba boqol faa'iido nasada. Waxaan ahay ganacsade ka imaaday magaalada Xarno, darteed baan ka soo doonay magaalada Boosaaso. Hadda darteedka waa iibsaday, waxaan jeclahay inaan goor dhow laabto aan ku laabto dharkaa. Sidaa u sheegta waa dhar aad iyo aad u fiican, farmaajo dharkeeda dharbayaasha hadda Boosaaso imaaday waa dhar aad iyo aad u fiican oo midda kale khaali ah. Marka dharkaas baan marka wixii cusub ee caalamka jecelya dharka cusub oo maadaan waa inaan magaalada si aan magaalada kale u geeyo. Sanadkii hore iyo sanadkaas kulmaa sanadkan dharku waa qaali, wax walba qaali baa noqday. Sanadkii hore wax walba raqiis isbaay, laakiin sanadkan waa sida su'aalada iska dharka dumarka waa ugu qaalisan, dharka isbaay kuwa dumarka waa ugu qaalisan. Maxamed Sakriya, Cabdullaahi Sakki Boy, Telefishka Caalamiga, Star TV, Boosaaso.